qofka hadaba arka ama uu u yimaado qof u xamanaya waxaa la gudban arrimahan lixdaa bay leeyihin culimadu ka warrama akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka toosan ee qofka muslimka ay u leeyihin arrimaha la gudban waxaa kow ka ah inaanu horta rumaysanin qofkan warka u keenay qofkan inay hebel waxaasuu kulahaa hebelcaynkaasuu lahaa wax badan baynu aragnay oo hebelka ama heblaayada wax laga sheegayo waxa laga sheegay aanu jirinba oo qofkii markii loo yeedhay uu yidhi maya waan iska kaftamayay maya been ba iga ahayda raalla iga ahaada marka inaan la rumaysanin weeye qur-aankaanay taasi ku taallaa ilaahay baa wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu faasiq hadduu idinla yimaado war iska hubsada magacaasuu ilaahay u bixiyey xantiina mar haddii ay tahay dunuubtii kabaa'irtahayd ka mid tahay qofkii cadaaladii baa waxaan lahay isku darkii xantiina waa la mid eh cadaaladii baa qofkii ka lumaysa mar hadduu arrintan u kaco kol hadduu cadaaladii ka luntayna waa faasiq kol hadduu faasiq noqdayna qur-aankaa yidhi warkiisa ayaan la qaadanin marka lama rumaysanayo waa arrimo inagu adag arrimahan aynu ka warramaynee soo socdaa laakiin haddii aynu yeeli weyne araxjo baa ku xiga arrinta labaad waxa weeye inuu isaga laftiisa u diido oo idhaahdo hebel war baad iga keentay iska daah waxba ha iga keenin adigana waxaan kugu naseexayn lahaa hebelow ama heblaayo dadka aada wax ka sheegaysa ilaahay ka cabso oo afka dhig oo ummadda iska daah intaa inuu ku sheego oo aanu dhegta dhigin oona odhan haye bal soo fadhiiso shaahan cabo iyo sharaabkan oo kuwa kalena waxay dhahaan bal maanta jaadka anigaabaad igu leedahay ilowga laabo qayilo soo fadhiiso yuu odhanin laakiin isagii ha u naseexeeyo waayo labadoodaba way isla halaagsan ilaahay halaagga ha joojiyo arrinta saddexaad waxa weye ilaahay daraaddii inuu naco kol haddaad aragtay qofkan inuu dadka xamanayo dadka isku dirayo cid warkaaga keenayo waxa weye macsiyuu ku jiraa qofka caasigaana macsiyadiisa waa lagu nacaa iimaankaagana waxaa ka mid a alxubu fillaahi waalbugdu fillaah qofku inuu ciddii xumaan samaynaysa ilaahay daraaddii u naco ciddii wanaag caan ku ahe samaynaysana ilaahay daraaddii u jeclaado waa qadiyad iimaaniya weeye waa arrinta kale la gudban arrinta kale ee jirtaa waxa weeye walaalkaa wax looga sheegay ama walaashaa wax looga sheegay inaanu xumaan u qaadin oo ibliisku astaamaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid a dadka irbaduhu ka taagay ka mid tahay taas qofka marka wax lagaaga sheego iyadoo laga yaabay inuu beri yahay ayaanad goordhow salaami karayn oo aad ka didaysaa taa iska ilaalin colaad ha u qaadin xumaanna ha ka aaminin ila waxaani waa wax aan jirin baa laga yaabaa eh waxaa kale oo iyaduna jirta marka warkaa lagaaga sheego cid ha isku daynina daba gasho oo dhuuraasto waxaan inuu jiray iyo wax kale oo tajasuska waxa la yidhaa aad samayso tajasus ilaahay baa wuxuu uhi walaa tajasasu ha isdabagelina oo qofba qofka kale yuu dabagelin bal waxaan laguu sheegay inuu jiray iyo in kale hebel warayso oo heblaayo sii warayso oo marka dambe ay gaadho bal hadda si aad warkaa u hesho sii sugtaana ha samaynin waxaa kaloo iyadana kula gudban oo lixaad adiga laftaada wixii aad walaalkaa u diiday inaanad ku dhicin kii warka kuu keenay ama tii kuu keentay aadna ha sii xamanin oo ha odhanin heblaayaa warkaa ii keentay ama hebel baa waxaa igu yidhi halkii aad ka joojisay adiguna ha sii bilaabin oo anigaa deerifeeyey oo anaa hor joogsaday mushkiladii isaga aad ka joojinaysay isagii aadna ha sii dabagelin lixda arrimood baa qofka la gudban ayaa ay leeyihiin culimadu oo waajib ku ah